بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا حرونت حزبك أود شعبك ما أنت لقى بالله وينو فرنت هاي حرونت حزبك أود شعبك أدي هذا ما سنتهين وينو فرنت هاي كسو دوادا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حسنا يبوغادين أدرى يا دمان أمت الصومالية دل إيدبدب وحمانت إيتاي فرحت إيه شرف إن المانت هالك نسو إستاغو مناسبة دكو سابسن خلقلين تحس بقاود شعبك المدين تان بهن كور وحن مرقور رغا إن دمانت إن أود الدعينو نيدنا أنكو ودا قبرنا dadkeenii walaalaha ahaa ee bishii hore iyo wixii ka dambeeyay dhibka ku gaaray Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo samar iimaanna Allah ka siiyo ehelka iyo waalidiinta aan xanuunkan waa la dareemayna runtii waxay ahaayeen dad u socda noloshooda arday waalidiin caruur runtiina wa taabata dhamaanteena waxaan Ilaahay ka baryaynaa intii dhimatay inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo dhaawacan Ilaahay u boogadhayo ehelka iyo waalidiinta iyo dhamaan dadka si gaar ah isugu u taabta xanuunkaasna Ilaahay samar ka wada siiyo iimaan samar ka siiyo samar iimaan ka wada siiyo inta kadib waxa laga maarmaan ah markay noqoto arrimaha amniga in qof waliba uu naga mid ah oo mas'uuliyad guud iyo mid gaar ah iska saaro sidii wax looga qaban lahaa looga hortegi lahaa loola tacaali lahaa cadowgan arxan laawayaasha ee raba ummadda Soomaaliyeed inay meel walba ku laayaan taa kaliya uma taallo shacabka kaliya uma taallo dowladda kaliya uma taallo laakiin wadajir baa lagu guuleystaa mar kastaba oo waxay tahay in la iskaashado oo la isla shaqeeyo cidda mas'uuliyadda lehna mar kasta mas'uuliyaddeeda ay qaadato xanuun wuu na gaaray dib uu na gaaray laakiin Soomaaliya intaa kuma eka maahan macnaheedu in aan isdhiibayno laakiin cid walba mas'uuliyad bay leedahay shacabka waxaan ka codsanayaa ugu baaqayaa intii karankooda inay hay'adaha amniga la shaqeeyaan maadaama lagu wada qasban yahay amniga in la iskaashado sidoo kale hay'adaha dowladda iyaguna waxaa mas'uuliyad ka saaran in shacabka ay kaashadaan Soomaalidu waxay tiraahdaa qofka ku cuskanayo ayaa la istaajiyaa oo macnaheedu ay tahay dawladdu markay shacabka cuskato oo ay si dhab ah u cuskato oo ay wada shaqeyn sax ka dalbato oo yaani cadaaladda iyada agteeda taalo ay wax ka qabato xaqiiqatan waa laga helayaa wada shaqeyn shacabka sidaa darteed anigoo shacabka mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaya in ay
hay'adaha amniga la shaqeeyaan, hay'adaha amnigana in ay si dhammaystiran u kaashadaan shacabkooda. Intaa kadib, markaan usoo laabtay arrinta howlgelinta xarunta xisbiga awoodda shacabka, farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan hortii la soo istaago, munaasabadana ka hadlo. Ugu horrayn, maanta fariinteennu ma ahan muxuu dhihi doonaa, laakiin waa maxaa isdhihi doonaa ummad ahaan, qof ahaan iyo qaran ahaanba. Saa darteed, waxaan rabaa inaan si kooban idinla wadaago aragtida, ujeedka iyo himilada xisbiga awoodda shacabka. Walaalayaal, sidaan ognahay, Soomaaliya waxay soo jirtay muddo aad u dheer, wayna sii jiri doontaa eebba idankiis. Waqtigaas ay soo jirtay Soomaaliya aadka u fog, waxay ku jirtay jiilba jiil ka dambeeya inuu qoro isku dhiibkaas, la isku sii dhiibo si loo horumariyo, loo dhowro siiqada sooyaalka faca dheer ee Soomaaliyeed. Muddo hadda laga joogo nusqarni, Soomaaliya waxaa ka hanaqaaday hannaan dowladeed oo la mid ah kan dunida casriga ah. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed waxay qabaan in himiladii laga lahaa aanan si dhammaystiran looga wada gaarin. Sidaa darteed, waxaa isweydiin mudan, maxayna u baahannahay inaan dhidibada ugu taagno qaran wada jira oo gaaray himilada uu hiigsanayo, qof walibana uu doorkiisa leeyahay? Si taa aan ku gaarno, Soomaaliya dhabtii way ku daashay qof qof bedela, koox koox bedesha. Laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay aragti cusub oo ka turjumaysa baahida shacabka iyo baahida guud ahaan dadka Soomaaliyeed, iyo hoggaan hufan oo u taagan hirgelinteeda. Sidoo kale, markaan usoo noqonno ummad ahaan isla hadalno ama qof ahaan iskula hadalno, waxaan runtii xisbiga awoodda shacabka wuxuu mar walba aaminsan yahay inay muhiim tahay inaan wax ka bedelno fakarka dhammaanteena na ragaadiyey ee nabaday ficiltanka ah faca iska celi, oo aan ku bedelno faca wax la qabso, aana ka hirgelinno maamulka dowladnimo iyo macaamilka shacabka dhexdiisa. Taa waxay ku imaan kartaa inay tusaale u noqoto jiilka soo koraya in aragti kala duwanaanshaha siyaasadda, fakarka iyo wixii la halmaalaba ay marnaba naga hor istaagin danta guud oo aan dhammaanteen ka wada shaqaynayno. Waxayna ku beeraysaa jiilka oo cusub inay u heelanaadaan hawsha hortaallo ayagoo marnaba aan ku salaynayn qof ka aragti duwan ama qof ka siyaasad duwan, laakiin hadafkeennu uu yahay in Soomaaliya la hormariyo si wadajirna loo hormariyo. Xisbiga awoodda shacabka himilooyinka uu hiibsanayo, haddii aan si kooban u sharxo, waxaa ka mid ah: kow, ilaalinta jiritaanka iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed; labo, nabad iyo xasilooni ku soo dabaalidda dalkeenna iyada oo loo marayo siyaasad ku dhisan wada shaqayn qaran, gobol iyo caalamba; saddex, u horseedid dalkeenna bulsho, siyaasad iyo dhaqaale furan oo saldhig u yahay dulqaad, nabad ku wada noolaashiyo iyo wax wada qabsi qaran iyo mid caalamba; afar, unkid dowlad wanaag ku dhisan, hay'ado madax bannaan, daah furan, yoolna u yahay sarreynta sharciga; shan, dhisidda hannaan adeeg bulsho oo muwaadiniinta ka haqabtirta baahida aasaasiga ah; lix, xoojinta iyo sare u qaadidda doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda iyo horumarka bulshada; todobo, hirgelinta siyaasad lagu horumarinayo fursadda waxbarasho, xirfadda shaqa abuurka ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee dubdhexaadka u ah aayaha qarankeeda. Intaa kadib, xisbiga awoodda shacabka himiladiisa waa hirgelinta aragtida cusub si aan wax uga bedelno wacyiga iyo waaqiciga qarankeennu maanta ku sugan yahay, bog cusubna ugu furna jiilka soo koraya si ay uga mid noqdaan loolanka asaagooda caalamka una horumariyaan dalkooda hooyo. Intaa kadib, waxaa su'aalo badan ay ka taagan tahay marka la gaaro xilli kala guurka ee siyaasadda. Taana waa wax iska caadiya ama dabiiciya in bulsho ay soo wajahdo xaalad walwal ah xilli kala guurka siyaasadda, gaar ahaan marka aysan hay'adaha dowladda si daah furan kalsooni loogu qabin. Hase yeeshee, waa muhiim in bulsho iyo hoggaan aan wada fahansannahay in dowladnimadu tahay ismaamul ku dhisan heshiis bulsho, la isla ogol yahay
xeerkana xeendaab u yahay. hirgelinta iyo isgaarsiinta himilooyinkaas waxay u baahan yihiin aragti iyo dadaal aan ku ilaalino kuna barbaarino inta aynu maanta haysano, islamarkaana aan horay uga sii wadi karno socdaalka dheer aynu ugu jirno gaarista halka aan hiigsanayno. haddaba si taa loo hubiyo, waxaa dhammaan hogaamiyaasha heerar kala duwan ee dalka waajib ku ah inay dhowraan heshiiska bulshada isla gaartay, dowladnimadana ku ilaaliyaan xayndaabka sharciga. haddii aan ka hadlo arrimaha hadda taagan ee doorashooyinka, maanta waxaa horumar ah in Soomaaliya ay ka hadlayso sharci doorashooyina, in golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed laga ansixiyey sharci doorashooyin uu sugayo aqalka sare, kadibna madaxweynaha uu saxiixo si uu sharci u noqdo. waxaan isxasuusinaynaa dhammaanteen, maanta halka aan joogna oo marka ay noqotay inaan ka hadlayno sharci doorashooyin oo uu dalka leeyahay, waa runtii horumar wanaagsan. balse sharcigaas doorashooyinka uu dalka leeyahay ee laga soo wada shaqeeyey xisbiga awoodda shacabka wuxuu ka aaminsan yahay aragti ahaan in ay muhiim tahay inay ku dhacdo doorasho, inay dhacdo doorasho sharciga waafaqsan, shacabku cod yeesho, kuna salaysan nidaamka xisbiyada badan, waqtigeedana ay ku dhacdo sida dastuurka u qabo. sidoo kale wuxuu xisbiga awoodda shacabka soo jeedinayaa in marnaba wax sharciga ka baxsan aysan doorasho u noqon dadka Soomaaliyeed. soomaali waxaa deeqda wax sharciga waafaqsan oo dhammaantoodna gaarsiin kara horumarka ay hiigsanayaan. waxaan mar labaad soo jeedinayaa oo xisbiga awoodda shacabka uu soo jeedinayaa, aniga ku hadlaya afka magaca xisbiga awoodda shacabka, in maamulka doorashada ay noqoto mid daahfuran, u suurtagelisa muwaadinka Soomaaliyeed in uu doorto cidda uu doonayo, si meesha uu hiigsanayo, qarankeennana uu la hiigsanayo uu gaaro. haddii aan si kooban uga hadlo arrinta wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya, wuxuu xisbiga awoodda shacabka qabaa in mar waliba lagu saleeyo in ahmiyad weyn ay leedahay wadahadallada ka dhexeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland. taa waxay sal u tahay, aasaas u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay hiigsanaysay inay wada gaarto. sidaa darteed, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku baaqaynaa in wadahadallada ahmiyad gaar ah la siiyo, dadka ku howlan hawshaasna mar walbana la fahmo in wax walba lagu gaari karo wadahadal oo aan joojoob iyo qasab iyo wax kale waxba lagu gaari karin. waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan halkan baaq ugu diro oo aan idhaahdo xisbiga awoodda shacabka uma taagna dan gaar ah, qof gaar ah, xisbi gaar ah, deegaan gaar ah. xisbiga awoodda shacabka sida magaciisa uu ka turjumayo wuxuu u taagan yahay shacabka Soomaaliyeed oo kaalin ku leh. sidaa darteed, taladaada, tusaalayntaada, fikirkaaga, aragtidaada waxay noo tahay muhiim. xisbigan ma ahan xisbi qof gaara u shaqaynayo, deegaan gaara u shaqaynayo, dan gaara u shaqaynayo. waa xisbi aasaasidiisa uu yahay mid ummadda u shaqaynayo. sida aad ka soo aragteen in aan xafiiska xisbiga oo maanta si rasmi loo furay oo xariga looga jaray oona shaqayn doona insha allah wixii maanta ka bilowdo, waxaa farxad noo ah dadaalkaas waxaa halkaas soo gaarsiiyey dad fara badan, daljirka loo jeedo iyo mid ka baxsoonba. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qof walba oo kaalin ka qaatay dal iyo dibadba. waxaan hubaa lama soo gaarleen maanta meesha aan gaarnay, nooma suurtagasheen maanta waxa aan qabsanay haddii aysan kaalin weyn ka qaadan lahayn dadka Soomaaliyeed oo runtiina garab istaaga shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ugu dambeenna aan idhaahdo xisbigan waa xisbiga shacabka Soomaaliyeed, waa xisbiga awoodda shacabka Soomaaliyeed oo la rabo mar walba inuu qof walba kaalintiisa, aragtidiisa iyo fikirkiisaba uu ku biiriyo si dalkan aan u wada gaarsiino meesha aan rabno. sidaa darteed, waxaan aaminsanahay qof waliba oo inaga mid ah wuxuu leeyahay kaalin, wadajirkeennana waa awood aan la weecin karin. aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.